بسم الله الرحمن الرحيم وعن وناكسن داود ميل والبوا جوكتي جمع وناكسن أيام كلها يحي وصدن كبش سغلال لباتن لباتن لبا قد بدا آد بيو حيسة بدن يهين لبا كون لباتن يسدح سنة دوني دا دقال بدن ومرتقرين كرايو هدي آنان حل لقارين قوان كعصب مدحوين فلادا مربوطين وكود واقع يدكريتا دا وصيحيحي قرحا قسارا حوغن جيستي إلالا اكتاردا دا امتحان كأفريسان ربتي قداها دالك أفغانستان وركي اقدن بيي jarmalka hubka uu doonayo dawladda saxiidiga inuu ku wareejiyo maxay taa waxyaabaha uu kaga bedelan karo iyo qodobo kale oo aad u xiisa badan ayaan qaybtan ku falanqeynayaa soo dhawaada markale ka dib aragtidaada qodobka ku soo jiita lana wadaag saaxiibadaada aad baad u mahadsantahay ha hilmaamin in la like saarto muuqaalka sanadkan si dhamaanaya ee 2022 wuxuu martigeliyay dhacdooyin kala duwan oo caalamka ka dhacay dhacdada ugu hadalhaynta badan waa dagaalka ka dhacaya gudaha dalka Ukraine oo soo bilaawday tan iyo bishii 2aad ee sanadkan wuxuu dagaalkaasi soconayaa in ka badan 8 bilood marka la eego qasaaraha kaliya Ruushka iyo Ukraine kuma koobna maadaama labada dhinac ay dagaalamayaan caalamka ayuu saameeyay qasaaraha dagaalkaasi marka la eego xitaa geyiga Soomaalida oo shidaalkii waa dareemi karaysan heerka uu gaaray kadib dagaalka Ruushka iyo Ukraine sababtoo ah dagaalkaasi ka hor shidaalka aad ayuu raqiis u ahaa gudaha geyiga Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka oo marka la eego laakin hadda wax walba ayaa dunida oo idil saameeyay tan iyo dagaalkaasi markay uu bilaawday dagaalka ka soconaya dalka Ukraine kaliya Ukraine iyo Ruushka kuma dagaalamayaan oo dawlado badan ayaa ku dagaalamaya marka la eego dadka qaar ee falanqeeya siyaasadda waxay leeyihiin in ka badan 28 dawladood ilaa 30 dawladood ayaa ku lug leh dagaalka ka dhacay gudaha dalkaasi Ukraine waana taasi sababta la isleeyahay 2023 xaalkii intaa waa uu ka sii adkaan karayaa sidoo kale waxa jira sanadkan dagaal adag oo dhexmaray Armenia iyo Azerbaijan waxana suuragal ah maadaama dagaalkooda salka uu ku hayo arrimaha ay ka mid tahay dhumaha shidaal ee la doonayo wadamada qaarada Yurub in la gaarsiiyo sidan xogaheena iyo macluumaadadeena horaba aan ku soo bandhignay in dagaalka uu soo laba kacleeyo 2023 marka la ay dagaalamaan halista kale ee gobolka ka soo socota waxay tahay Turkiga iyo Greega Greega waxa uu hubeynayaa jasiiradaha u dhaxaya Turkiga iyo Greega 2023 hadii biraha soo socda aanay wax isbedelin labadaasi dawladood waxa la leeyahay sidii 2022 ma noqon doonaan oo afka oo kaliya isagama booteen doonaan markaan gacan ka hadalay ku dhawaan doonaan sababtoo ah waxa gacan ka hadalka sahlaya waxay tahay in jasiirada Turkiga markii hore uu sheegan jiray markaan hub aad u tira badan lageeyay Turkigana uu ka warhayo waxa halkaasii ka soconaya dhowr jir ayaa la isku dayay Turkiga dagaal in la geliyo laakin markaan uma muuqanayso sida la saadaalinayo inuu ka baxsan doono dagaalka isaga iyo Greega marka la eego bariga fog gaar ahaan badweynta Pacific waxa suuragal ah Shiinuhu inuu weerar ku qaado jasiirada Taiwan waxa suuragal ah sidoo kale in halkaas marka la eego isqabtaan labada Korea iyo sidoo kale Japan iyo Mareykanka Mareykanka dagaalkaas inuu ku lug yeesho ayaa laga baqaya gaar ahaan kan Taiwan iyo Shiinaha dhexmari karaya oo waxaanu ognahay wixii ka dambeeyay labadii bishii August ee la soo dhaafay oo Mareykanka halkaas uu ka sameeyay dhaqdhaqaaqyo xoogan taas oo dawladda Shiinaha si weyn kaga careysiisay maraakiibta dagaal ee ka socda dawladaha Mareykanka iyo Japan ee ku sugan badweynta Pacific Shiinaha oo bihi isaga uu sheeganay la isagala soo gudbay oo xitaa Taiwan oo ay u aqoonsan dhulkooda inay ka mid tahay la doonayo markaan in lagu hubeeyo arintaas waxay keenay kareysa dagaal kale oo aad u adag marka laga yimaado Ukraine iyo sidoo kale Ruushka dalka Belarus oo Ruushka la safan waxa laga baqayaa inuu weerar ku qaado dalka Poland gaashaanburta naati Ruushka inay si toos ah u dagaalamaan ayaa aad loo saadaalinayaa sababtoo ah qaaradda Yurub dagaalada ka soconaya waxay u muuqanaysaa markaan in hub nuciidiisa kala duwan Ukraine la geeyay sidoo kale hub nuciidiisa kala duwan la geeyay dalka Poland oo suuragal ay tahay inay weerar ay la kulmaan dadka amniga falanqeeya marka aad bay wixii kaga digayaan qatarta dhalan kareysa 2023 hadii aan xal rasmi ah la helin labada bilood ee soo socota sidoo kale Israa'il iyo Lubnaan ayaa laga baqanaya inay xisadda ka dhex abuuranto sababtoo ah waxay isku hayaan shidaal laga helay biyaha Mediterranean-ka gaar ahaan deegaanada dhacdanka xuduuda Israa'il waxay ka warheysaa Hezbollah hubka nuciidiisa kala doon oo gacanta ay ku dhigayso ay ka helayso dawladda Iran waxa dhankooda qarkay u saaran yihiin hadii aanan gabi ahaanba xal helin in masraxa colaadda ay wada fuulaan labadaasi dhinac sababtoo ah Israa'il waxay doonaysaa shidaalkaasi inay ka faa'iideysato waxa kale oo ay doonaysaa in ay gabi ahaanba ka hortagto Hezbollah in awood ay ku yeelato gudaha Lubnaan Hezbollahna dawladda Iran ayaa taageero ka hesha Israa'il iyo Iranna way is hayaan Siriya dhexdeeda marka la eego dhinacyada ku dagaalamaya qarka ay u saaran yihiin dagaalkooda inuu isku bedelo mid dawlado kale oo waaweyn u dhaxeeya sababtoo ah mid kasta waxa uu duqeyaa bartilmaameedka kale ee cadawgiisa uu arko sidaasi daraadeed marka 2023
waa sanad laba mid uu noqon doonto in dagaal waaweyn gudahan caalamka ay qabsadaan oo dawladaha dhowr ay u dhaxeeyaan oo lala kala safto iyo in xal rasmi ah la gaaro inta aan la gaarin 2023. Dawlad kasta marka waxa ay sii sameynaysaa hub urursigii ugu badnaa agab ciidan oo tiro badan oo la iibsanayo dhanka dhaqaalaha oo la iska xoojinayo. Sidaasi daraaddeed waynu arki doonaa 2023 waxyaabaha dhici karaya. Finland waxaa lagu warramayaa inay xuduud ay ka xiratay muwaadiniin dalka Ruushka u dhashay kadib markii qaarkood la sheegay inay bilaabeen inay isaga cararaan gudaha dalkaasi Ruushka. Dawladda Finland waxay ku dhawaaqday inay xirayso xuduud ay la wadaagto dalka Ruushka si ay gabi ahaanba u hakiso muwaadiniinta Raashiyaanka ee heysta fiisaha dalxiiska ee qaaradda Yurub inay dalkeeda ay soo galaan kadib markii kumanaan dad la sheegay inay bilaabeen inay isaga cararaan Ruushka intiisa kale kadib amarkii ka soo baxay madaxweynaha dawladda Ruushka Vladimir Putin maalintii Khamiista la soo dhaafay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dawladda Finland shir jaraa'id uu qabtay ayaa waxa uu ku sheegay in dawladdiisa ay qaadayso tallaabadan si wax looga qabto xaaladaha iminka la soo darsa dalkiisa sidoo hadalka u dhigay. Tani markii todobaadkii la soo dhaafay madaxweynaha dawladda Ruushka Vladimir Putin uu ku dhawaaqay inuu doonayo abaabulka ilaa 300,000 oo ciidamada kaydka oo loo yeeray si ay uga dagaalamaan dalka Ukraine wadamada xuduudda la wadaaga dalka Ruushka ayaa la sheegay inay arkeen dadkii ugu tirada badnaa oo gudaha Ruushka ka cararaya. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaana ku warramaysay in Finland oo kaliya ay tirada muwaadiniinta xuduuddeeda ka soo gudbay ay ku sheegtay ilaa 800,000. Finland waxay xuduud dhererkeedu gaaraya 1,340 km ay la wadaagtaa dawladda Ruushka. Madaxweyne Putinna waxa uu soo saaray digreeto waqti aad u dheer oo xabsi ah lagu gelinayo ruux kasta oo ka carara abaabulka ciidan ee ka soconaya gudaha dalkaasi. Waxyaabaha ka soo kordha macluumaadyadeenna kale ayaan ku ogaan doonaa. Afghanistan hadii aan eegno qarax aad u xoogan ayaa ka dhacay jimcihii maanta waa berigi waxaa lagu warramaya dad badan inay geeriyoodeen. Dawladda waxay xaqiijisay 32 ruux inay geeriyoodeen 40 kalena ay dhaawacmeen kadib markii xarunta waxbarashada ee Kaj lagu magacaabo oo ku taala gudaha dalkaasi ee Afghanistan qarax lala eegtay sida wakaaladda wararka ee ABA baahineyso. Afayeen u hadlay ciidamada booliiska ee magaalada Kabul Khalid Zardran ayaa xaqiijiyay in qaraxaasi uu dhacay xilli arday badan ay isku diyaarinayeen inay imtixaanka ay galaan. Ciidamada booliiska ayaana wadooyinka goobta imtixaanka lagu galay xiray laakiin waxaa lagu warramayaa in ruux waxyaabaha qarxa isku soo xiray uu gudaha u galay halkii ay ku xoomeen ama fasal ay ku xoomeen arday aad u tira badan kadibna waxaa la sheegay inuu halkaasi isku qarxiyay oo uu taabtay suunkii qaraxa. Halkaas arday badan ayaa ku geeriyootay. Xaruntan sidaani oo kale waxaa la bartin maameysaday 2018 ilaa iyo 100 ruux ayaa ku geeriyootay kuwa kalena way ku dhaawacmeen. Tan iyo markii Afghanistan maamulkeeda ay la wareegeen Taliban sanad ka hor dalkaasi waxaa ka dhacay qarxyo kala duwan oo lala eeganayo masaajidada iyo sidoo kale xarumo kale oo dhowra waxaana mas-uuliyadda inta badan sheeganaya kooxda Daacish. Kooxda ayaa waxay ka dagaalantaa gobolka waxaana inta badan la sheegay koalka ay ku badan yihiin shiicada inay ahayd goobaha la qarxinayay muddooyinkii ugu dambeeyay. Madaxweynaha dawladda Ruushka Vladimir Putin jimcada maanta waxa uu saxiixay dekreto uu dawlado madax bannaan ugu aqoonsanayo gobollada Kherson iyo Zaporojia kuwaasoo ciidamada dawladda Ruushka gacanta ay ku dhigeen. Afti ayaa gobolladani ka dhacday 23-27 bishan horeyna gobollada Doniski iyo Luhansk ayaa loogu aqoonsaday inay yihiin jamhuuriyado kale oo ka madax bannaan ee Ukraine inteeda kale waana jamhuuriyado loogu magacdaray kuwii shacabka ama kuwii dadweynaha. Dawladda Ukraine si weyn ayaa arrintan kaga soo horjeesatay. Talyaaniga, Mareykanka iyo dawlado kale oo dhowraana waxay sheegeen in marnaba aysan aqbalsanayn aftidii dhowaan laga qaaday gudaha dalkaasi Ukraine gobollada ku yaalla oo ilaa 4 gaaraya. Jarmalka waxaa lagu warramayaa in xisbiga talada haya isku raaceen ama ay ansixiyeen in Sacuudiga loo dhoofiyo qalabka diyaaradaha dagaalka ee casriga iyo sidoo kale hub nuciyadiisa kala duwan. Wasiirka wasaaradda dhaqaalaha ee dawladdaasi ee Jarmalka ayaa sidaasi ku dhawaaqay waxaana uu u diray guddiga baarlamaanka ee dalkaasi ee dhanka dhaqaalaha warbixinta la xiriirta meelmarinta heshiiska labada dawladood u dhexeeya. Sida ku cad marka warqadan dhoofinta hubkan ayaa la ansixiyay iyadoo oo qayb ka tahay barnaamij ay wadaagayaan dawladaha Talyaaniga, Spain iyo sidoo kale Ingiriiska. Dhawaan waxaa dalka boqortooyada Sacuudiga booqasho ku tagay Olaf Scholz oo ah hoggaamiyaha dalka Jarmalka halkaas ayuu kula kulmay mas-uuliyiinta dawladda Sacuudiga waxaana heshiiskan uu ku soo aadaya iyadoo todobaad aanay ka soo wareegan socdaalkii uu ku tagay gudaha dalka Sacuudiga. Lama garanayo Sacuudiga waxa arrintan looga bedelanayo laakiin Jarmalka ayaa dadaal badan ku bixinaya sidii ay u heli lahaayeen bedelka shidaalka ay ka helaan dawladda Ruushka.
sida ayaad u aragtaa macluumaadyada aan halkan ku soo bandhignay qaybta hoose aragtidaada ku reeb macluumaadkan iyo falanqayntan la mid intaan ku kulmi doonno amaana allah guul iyo gargaar eebbe insha allah iyo gargaar